xeebaha dhammaantood inta uu dhaadhacay dhidhiniga dhanaan jicdhow qayle iyo simay dhaymoolayaasho dhowr saa xamaas iyo hay-adda xalaaso garbadii dhalada sare daadkii ka soo dhacay cilaan dhululuuleeyo dhagax joogti faraxdo beerelay ku dhaateen magacayga waxa weeyaan aboon maxamed cali diidiyo baa la yidhaahdaa aboon xeegdaa baan ku magac dheerahay halkan waxaan ku qabanayaa gabayo kala duwan gabayga u horreeya waxaa la yidhaha maanso weeyaan waxaa la yidhaha dhul galoolo oo xagga dhaqanka sida dhamac kaliileed jiilaal dhabacsaday dhulkoo abaarsaday fadhanka waqooyiga intuu dhoosha kala muray marse ay isku dheerato wuxuu soo dhawaadaba intuu yimi dhalada sare ku dhex daa berberow xeebaha dhammaantood inta uu dhaadhacay dhidhiniga dhanaan jicdhow qayle iyo simay dhaymoolayaasho dhowr saa xamaas iyo hay-adda xalaaso garbadii dhalada sare daadkii ka soo dhacay cilaan dhululuuleeyo dhagax joogti faraxdo beerelay ku dhaateen oo hilaac dhalaaliyo onkodkiis dhex dhigayo wuxuu sii dhawaadaba markuu dhaafay buuraha waagi u dhagiidiy oo dhan cadceeddi muuqdo doogii dhowaa maxay dharabkii simayo maya xiin la dheero marka aadiyo dhowrta dhagindhaaga ku siisaba durbadii oo ku dhaafo biyadhigee meel kale oo daruuro dhowro dhibi xoreya soo dhaqso badan aroortii ooga uu ka dhacayo dhudhubii harada iyo dhinacyada bisaqa iyo dhacadii dushiisa iyo qurac dheer barqadii helay dhiidhi aan qalal iyo dhooqale qoyaan meela dhanka loo rarin xooluhu dhargeyn oo barqacelaysiiyey dhalay loo dhiga oo xaroo habla dhiijiyaanoo jeeraada dherigii naylahu isdhigayaan dhita saaran raartiiyo dhaydii la reebiyo dhanaankii lalowlayo geeliyo ilmihii dhiga xero loo iyo dhababa dharka inta loo dhigo dusha ay ka dhowrtaan dambadhiila buxshiiyo dhadi iyo mandiiba oo lagu dhigay sibaarada kureediya dhamayaan oo baarqab dhiibsamo dhexda yaraato dhibida isku sayraa fataasada intuu dhinac dareeda ku dheersayo jeenyaha ku dhiibso xumbo dhooban tuuro dhowdhow dooyo miciyaha islaabsaday dhadigiisa rorso dheega uu ka raaco dhowranaya ur kale oo geerjulo dhuran hadal aan dhib wadanaya hasa uga dhalin iyo sheekada isdhaafsaan badna koora dhaloliyo dhacankii bidhaasaan oo dumarku dhinac iyo codsas dhalada maray iyo dheegsaare iyo weedh sidcayaan dhammaadkii oo galoolka dhuuxa leh haweenlidibaguri iyo udbayo dhigtoodii maydhaxay ka dhalayaan oo cawska dheersamay codsob dhacay uu yeesho dareemada dhex muran tahay oo jilab dhacle iyo saddexadiis tuubtiyo heeshiis ku dhaameen oo jinow dhanaan iyo cambuul iyo hunguridhibuq dhafaruur bistaatiyo xamaka udhadhamay iyo gacayrada dhastaay iyo doombi dhuuxla-aan iyo maroorada dhanaanka dhallinyaradu maanti dheeldheelo cunayaan oo xeelo dhigalo dhura iyo fandhaalo busubaga lagu dhiganta bay dhasoo daro dhadhamada udgoon kale ku dhirgaaya maankii oo dhalida jecel oo isu dhega nowlaataa lagu dhigaaro sidaa qaliin ciyoweyn oo xariir lagu dhegsiiyo toddobada dharaalood gaaf lagu dhammaysto cadadheelka fiitii dhargata iyo sacabkiiyo dhawaaqiyo durbaanada isu dhaawaceeyaan oon dhuugu xunay iyo dhibiiqiyo gafanay iyo